waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay istajiyaan waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go'an tahay difaaca dalka taaka kamida barigeena iyo badeena iyo cirkeena lagu soo xadgudbi karo wajiga kasta oo sharci ah ayaan ku difaacayna waxaanan hubaa annagu kaashanayna shacabkeena meel kasto ay joogan haday joogan waqooyi iyo haday joogan koonfur iyo hadii ay inta u dhaxayso joogan ba waxaan awoodnaa horeyna u soo awoodnay haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeena wax laga cabsado ma yaalo waxaanse rabnaa markaan in la midoobo wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago siyaasad kasta oo inaga dhexdeena iyo wax ayno dhexeyna meel iska dhigno inaan difaacno dalkeena inaan difaacno qaranimadeena iyo gobnimadeena taas lagama maarmaan ah dadka ku mashquulsan xilligan oo kale waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda oo aan micnaha badan lahayn waxaan leenahay xilligan waa markii la midoobi lahaa waa markii halka meel la istaagi lahaa waa markii hal dhinac loo jeesan lahaa waa markii dalka la difaaci lahaa dhammaanteen aanu istaagno in aan difaacno dalkeena xukuumaduna waxaa ka go'an inay arrintaas ku hoggaamiso ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan aad baad u mahadsantihiin.